allah u naxariistay bashiir xoosh jibriil oo ka mid ahaa hoggaamiyaashii bulshada soomaalida kanada gaar ahaan magaalada toronto oo toddobaadkan lagu dilay magaalada istanbul ee dalka turkiga ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16 bisha diseembar waxaa lagu aasay isla magaalada istanbul ee dalka turkiga aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qeyb galay ee qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool dalka turkiga gaar ahaan magaalada ganacsiga istanbul iyadoona halkaasi loogu duceeyay marxuumka kadib markii salaada janaasada lagu tukaday magaalada istanbul innaguna meesha waxaanu joognaa waa shufaaca qaad ilaahay baa waxaan ugu weydiinaynaa ilaahay subxaana watacaalaha ilaahay inuu ku dhiibaafo asagana dembigiisa allaha dhaafo ilaahay hoo naxariisto samar iyo iimaan ummadda soomaaliyeed guud ahaan ummadda islaamka ah gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo asagana ilaahay waxaanu u weydiinaynaa qabrigiisa mudowda timuriyaad janna ilahay inu uga dhigo ilahay u naxariisto shufeecaqaad baan meesha u taagannahay dadkii yaqaanay oo walaalaha ahaa ama yaraanha ku yaqaaneen ama weynaanha ku yaqaaneen muhiim waxaa inay cafiyaan oo iska saamaxaan hadday jidho sida islaamku qabo cid wax dhex mareen hoolo sheeganaysa ama cid taqaana ay jidho muhiim waxaa ah in la soo sheego muusla jooga sooyaan baa jooga anigaa jooga oo adeerkiisa dad badan baa jooga ehelkaa marka ikhwaani waa inay kaga mahad celinaynaa haddaanu nahay qaraabada iyo ehelka dhow oo baasho walaalihiisa yacnii maantay juudiga aad soo bixiseen ilaahay miisaanka xasanaadka haynin saaro asagana qabrigiisa allah u waasiciyo ilaahay qabrigiisa maruudatu min riyaadi aljanna allah uga dhigo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii soomaaliyeed oo uu ka tegay baasatan dadkii reer torono oo xaqiiqata ninkaani uu ahaa aan waxyaabaha maanta walwalka aniga igu haya waxaa ka mid ah cidda daboolaysa wixii ugu qaban jiray ummaddaas soomaaliya xaqiiqatan wax ka badan waxa ugu qabtay ehelkiisa iyo gurigiisa ayuu wuxuu ahayay ummadda soomaaliya marka kelimadeedu waxa weeye maadaama kelmad laysiiyey fursaddan laysiiyey ikhwaani haddaynu nahay dadka soomaaliyeed waynu ku fiican nahay marka aynu meelaha saan anugu yaqaa aan joogno dad fiican oo walaala oo uliya diirkeedaana ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummadda soomaaliyeed haddaanu nahay raxmad baa da-aysa waa waqtiyada ilaahay addoomanka wax ka aqbalo ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummadda soomaaliyeed meel aan joognaba ilaahay quluubteenna inuu mideeyo dhibaatada iyo masiibada nagu habsatay ilaahay ha naga dulqaado dalka iyo dadka ilaahay ha noo islaaxo baasho bacdigiisa ilaahay nagu furmeeyo asagana qadib insha allah u waasiciyo kelimadeedu intaasay noqonaysaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ellerinizi kabul eylesin. Sana hep beraber niyet ediyoruz namaza. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza. Resulullah Efendimiz için salavata. Meyyit için duaya. Uydum hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل بالليل روحنا الله رضا سيدنا الفاتحة
Kilyos mezarlığına gidiyoruz. Havaya bakan Adana Kilyos. Topkent adres kehesin.